gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye ee mujaahid maxamed kaahin axmed, wasiirada warfaafinta iyo macdinta iyo tamarta, gudoomiyaha qandaraasyada qaranka, iyo weliba xubno ka mid ahaa guddidii ololaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa shacabka reer Soomaaliland uga mahadnaqay sidii nabadgelyada lahayd ee ay u codeeyeen doorashadii madaxtooyada ee maalintii shalay dalka ka dhacday. Waxaanay soo jeediyeen in la wada ilaashado qarannimada Soomaaliland. Komishanka doorashooyinka, nabadgelyada, sugidda difaaca qaranka, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa xisaabta qaranka oo tartan wanaagsan oo xor iyo xalaal ah ay soo dhex martay muddadii ololaha xadidan uu jirtay iyo muddadii ka horreysayba. Waxaan qaranka Soomaaliland leena ugu baaqaynaa, maanta xisbiyo tartamaya baynu ahayn. Maanta shicibka Soomaaliland axsaabtu ku kala qaybsanaa oo mid waliba codkiisa siinaya caawa, oo goobihii doorashadu ay dhammaystirmeen oo tiradii komishanku uu tirinayo, waxaynu nahay qaran mid ah, axsaab qaran oo mid ah, ummad midaysan oo cid walibana codkeedii ay dhiibatay. Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan, oo runtii dad u heelan una maxaan ku dhahdaayay diyaarna u ahaa inay doorashadan qabsoonto ahaa, waxaa hambalyadaas maxaan ku dhahdaayay la wadaaga shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta ka dhitegaya qaran dhisan oo horumar gaadhay oo doorasho gaadhay oo ummaddiisu ay tahay ummad isku tashanaysa. Maalintan maanta ee dhammaatay bisha 13-keeda ee elekshinkii soo afjaray, waxaynu ku qormaynaa bogaagta Afrika, u malayn maayo dal faqiira oo dee saboola, ilaahay fakhriga iga ilaaliya, dal yaroo saboola oo la ixtiraafsanayn in doorasho caynkaas oo nidaamsan oo wax dhibaato aanay ka dhicin oo aaladihii ugu dambeeyay casriga lagu shaqaynayo inay ka dhacdo oo wax dhibaato iyo wax maalinka maanta isdhaafi aanu iman oo si fiican maanta inoogu soo dhowaatay lama filayn. Shacabka reer Soomaaliland oo muujiyay biseylka intaa leeg iyo horumarka intaa leeg iyo yacniga in ay danahooda qofka iyagu isyiraahdaan qof waliba ay la ahayd inuu wax qaban karayo, codkiisa siiyey, tartan siiyey xisbiyada iyo maganaysa murashaxiinta, wax kasta ay natiijadu noqotaba kii ilaahay u calfay ama uu magaranaysaa codka siiyo ee aynu u badanno ayaa soo bixi doona oo cidna ka hor dhici mayso. Kaasin la wada shaqayn doonaa, isuga daba taagi doonaa, iyaguna sida ay ballan qaadeen ayay kii soo baxa ay suuqa u wada lugaynayeen ayay hambalyeyn doonaan. Waxaan hambalyeynayaa shacabiga gobolka Togdheer sida fiican ee nabadgelyada leh ee ay u tartameen, ay ugu kala biireen sida xisbi qaran. Runtii macalimiin ma ahayn, waa la kala tegey, waa la tartamay. Saddex musharax baynu tartan siinaynay, waynu kala raacnay, saddex xisbi baynu kala raacnay. Haddana shacabka gobolka Togdheer maantana way soo gabagabowday. Waxaynu ka wada shaqaynaa horumarka gobolka iyo midnimada gobolka. Gobolku mar walba mid buu ahaa oo ma jiro gobol qayb. Waxaasoo dhan marka la isku daro, Soomaaliland waxay muujisay biseyl iyo ay dimuqraadiyadda ay u bislaatay oo ay codkeeda qof waliba codkiisa rabitaanka iyo waxa uu doonayo uu ku muujinayo. Waxaa mahad leh axsaabta qaranka oo si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah oo mid waliba dhinaciisa ka ilaalinaya nabadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u codeeyeen. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.